Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada kursiga HOP 154. Kuraastaasi oo hore loo qabtay doorashadeeda isla markaasina guddiga hirgelinta doorashooyinka dowladda federaalka ay joojiyeen. Sareed Maxamed Cabdalla ayaa mar kale ku guuleystay kursigaasi kadib markii ay tanaasushay musharaxi kale ee la tartamayay oo ahaa Nasteexo Maxamed Yuusuf. Sareed Maxamed Cabdalla ayaa heshay dhammaan codadkii ergada soo xaadirtay goobta qaab gacantaaga. Goobta doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale korjoogta caalamiya. Ugu horreyn waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, Nuruddin Aadan Maxamed. Waxaa magaalada tan Baydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada tan Baydhabo. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareeda Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ay ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mid a ay u tanaasushay murashaxii kale. Waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah, sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareeda Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirtay goobta si gacantaag ah. Sareeda Maxamed Cabdalla ayaa iyaduna si gaar ugu mahadcelisay ergadii dooratay iyo sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka oo si wanaagsan ay sheegtay inay u maamuleen doorashada. Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf, aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo. Insha Allah waa kursigii loogu soo shaqeynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Insha Allah bidnillaahi kariim. Aadi aada u mahadsantiin walaalayaalo, soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay, ajra idinka sii idinkana intaasaanta soo qaadeen. Siraaji Sheysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.